xiriiriyaha gobollada maroodi jeex gibiley iyo hawd siciid bustaale oo ka tirsan xisbi mucaaradka waddani oo maalmahani ugu dambeeyey ku sugnaa magaalo madaxda gobolkani gibiley islamarkaas kulamo gaargaara la yeelanayay dhallinyarada aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer gibiley ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada gibiley ee xarunta gobolkani gibiley waxa uu kaga hadlay anigoo ah xiriiriyaha gobollada maroodi jeex gobolka gibiley iyo gobolka xum ee xisbiga mucaaradka ee waddani waxaan maanta shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada gobolka gibiley iyo gibiley waxaa kaloo kale u gudbeeya dadweynaha reer gibiley anigoo maalmaha ku sugnaa degmada ee gobolka gibiley gaar ahaan caasimada gibiley oo hawl xisbiga shaqo xisbiga aan joogay waxaan leenahay maalmaha soo socda ayay muuqan doontaa taageerada reer gibiley u hayaan xisbiga mucaaradka ee waddani sida diyaarka ugu yihiin iyo cududa iyo taageerada u hayaan isha dhow ayaanu waddan ahaan soo bandhigi doonaa hawshaasina meel wanaagsan ayay noo maraysaa waana gebagabo isha aan dhoweyna saxaafadaanu soo hordhigi doonaa master siciid bustaale xiriiryaha gobollada maroodi jeex gibiley iyo hawd ayaa isaga oo hadalladiisa sii wata waxa uu daaha kaga fayday hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani mudane xisbi cali xajaasanba uu saxaafadda ka sheegay ee uu reer gibiley u ballan qaaday ee ahayd in aerboodkii kala bayn ee muddada badan xalimnaay xubnaa xisbiga mucaaradka ee waddani uu furi doono waxaan leenahay way muuqataa inuu xisbigii kulmiya ku guuldaraystay inuu aerboodka ah oo muhiimad gaara ule gobol gibiley u leh oo muhiimad gaara u leh xarunta ganacsiga ee tagoo jaale muhiimad gaara u leh waxaanu aaminsan nahay oonu liin ballan qaadayna sidaa horeba loo sheegay in madaarka kalabayn oo muhiimad gaara xisbiga waddani ugu fadhiya gobol gibileyna muhiimad gaara ugu fadhiya in waddani guusha maalintuu hantiyo tallaabooyinka ugu horeeya xisbiga qaadi doono eerboodka sidii loo furlaa inay kunka tahay taana waa laidiin sheegaynaa waxaa hayaanka ah ka hadlaysa gibiley sidoo kalena xiriiriyaha gobollada maroodi jeex gibiley iyo hawd waxa uu hambalyo u diray in halkaan ka hambalyeeyo guddoomiyaha ahna murashax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee waddani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cifo oo maalintii shalay ahayd si geesinimo leh usoo afshalay khilaafkii ka taagnaa doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee lagu muransanaa ee waxisdabamarinta ay ka dhacday sidii dee ummaddu la socotay waxa aan leeyahay guddoomiyuhu wuxuu muujiyey sida u qadarinayo qaranimada somalilan si uu dhexjeclada uga qabo golaha wakiilada ee muddo dheer guddoomiyaha ka soo baxaa si uu dhexjeclada uga qabo urursanaanta iyo dhowrsoonaanta qaranimada somalilan waxaan leenahay arrinkaa aada iyo aadaan usoo dhaweynaa ummadda reer somalilan waxaan leenahay guddoomiyaha dhexjecladaa qaba ayaa dalka hogaamin kara waxaa kalo halkan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha wakiilada saaka loo ansixiyey xisbiga waddani u ansixiyey ee mudane baashe maxamed faarax oo runahaantii si geesinimana oqray in doorashadaa laga guuleystay laakiin waxisdabamarin lacdii awgeed murankii taagnaa taasi ay keentay master siciid bustaale xiriiryaha gobollada maroodi jeex gibiley iyo hawd ayaa isaga oo hadalladiisa sii wata waxa uu halkaa ka gudbiyey waxaa kaloo kale ka gudbinayaa sida uu sheegay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee jamhuuriyadda somalilan mudane axmed faarax cadafe in xisbiyada qaranka ah lagu raaci qabyaalin ee lagu raaco barnaamij iyo aaminaad lagu raaco ayaan iyadana taageeraynaa sidaa wasiirku sheegay waxaan leenahay dadka shuukiga kulmiye ee qabyaaladda ku salaysan lagu hayo waxaana waa isaga soo baxa jeelkaa sida wasiirku sheegay hagelina ka soo baxa oo soo raaca xisbiga waddani ee ah xisbiga ummadda u dhexeeya waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada gibiley